magacaygu waa Cabdirabi Bashiir Guuleed waxaan halkan kula wadaagaya suugaan kaydka Cabdirabi suugaantaasi waa suugaan aan kala duubay waqtiyo kala duwan oo nolosheyda ah waxayna ku saabsan yihiin badankood qisooyin dhab ah oo aan ka qoray dad siyaabo kala duwan aan u wada xiriirnay ama aan goobjoog u ahaa qisadan koobaad ee aan duubayo maanta waa qiso saameyn leh qisadani waxay ku dhacday macallinkayga oo ahaa macallinkayga dugsiga sare mar ay ku beegnayd 2010kii aniga oo dhigtay dugsiga sare ayaa waxay dhacday qisadan macallinkaygu wuxuu ahaa maadada ingiriiska ayuu inoo dhigi jiray wuxuu ahaa nin aad iyo aad farxaan u ah wuxuu ahaa nin qosol badan wuxuu ahaa nin xikmad badan aan soo gaabiye macallinkaygii waxa ay jacayl iyo xiriir haasaawo dhex maray gabar macallinkaygu dad ahaan wuxuu ka soo jeeday dadka laga tirada badan yahay ama beesha shanaad gabadha uu markaa caashaqayna waxay ahayd dadka huweysan ama aan oran karo foorka macallinkayga gabadha uu guursaday waxaa la oran jiray sidaan rajeynayo deeqo gabadhaasi waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan sida uu markii aan la sheekaystay uu ii sheegay xiriir ayaa dhex maray waxa uu ka doonay reerkooda markii uu reerkooda ka doonay waa ay u diideen kadibna si aan maaragtay ogolaansho ah maadaama iyadu ay ahayd gabar carmala waa u guursaday xilligaas magaalada muqdisho ayaan joogay magaalada muqdisho waxay u qaybsaneyd labo dhinacna dowladda ayaa sheekh shariif ayaa haysta dhinacna dowladda waxaa haystay nimankii kale macallinkaygu wuxuu ahaa nin aad iyo aad necbaa waxyaabaha haybsooca iyo haybsooca nin necb ayuu ahaa oo diidan fikradda noocaas aan idhaahdee xilliga aanu iskuulka dhiganaynay wuxuu lahaa marka uu maadada soo galayona wuxuu lahaa halhays marka uu ka baxayana halhays buu lahaa waxa uu dhihi jiray ardadaydii qayb baa laga yaabaa hadday daawadaan videoga inay xasuustaan wuxuu oran jiray ma ogtahay curyaankuuba cagalooma waayine caynkaa wax loo yiri kuwa cararaye ladan inay ku cibro qaataan waa markuu soo galayo iyo markuu ka baxayo xalay taba caweyskii anabay daruuruhu cimil bay ahaayeen ino caashiqa habaayicin heesaas ayuu maarkay noo qaali jiray markaasaan la qaali jirnay wuxuu ahaa maadada ugu xiisaha badan macallinkayga waxaa dhacday in faamilkii uu guursaday gabadhii kadibna ay ugu yeedheen magaalada muqdisho kadibna ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaad noo furto haddii kale aan ku dilaynaa wuu u tegay markaa wuu soo qaatay digniintii mar labaad ayuu ku laabtay ay u yeedheen kadibna wuxuu ku yidhi anuu qof muslimaan ahay waan dhaqan karaa gabadhiina way jeeshahay waxaan doonayaa in gabadha aad igu dartaanood ii ogolaataan sabab aad iigu hor istaagtaana ma jirto waan dhaqan karaa waan waxbaan bartay inay shaqaystaan ahay mas-uuliyadeedan qaaday wayna jeceshahay waxaa dhacday macallinkaygii in xabad loo soo qaatay qori kadibna la dilay qisada waxay igu soo gaartay aniga maalintii dambe la ii sheegaya in macallinka isagoo xabadda ku dhacaysa in lagu lahaa gabadha fur laakiinse uu diiday inuu gabadha fur markii ay taas dhacday anigu suugaanta xilli horaan soo bilaabay ilaa iyo nolosheyda aada bay u hoogi jirtay qorsha sababta uu macallinkayga uga doortay inuu dhinto inuu gabadha furo inuu gabadha la guuro oo uu meel uu kula noolaan karo oo magaaladaba dhinaceeda kale ah oo aan laga haybsoocayn inuu la dego inuu macallinkaygii ka doortay inuu dhinto inuu gabadha uu qabo dabcan fikrad badan ayay waxay igu dhalisay inuu macallinkaygu ahaa nin doonayay fikradda la yidhaahda kacaanka haybsooca nin diidan inuu ahaa kadibna uu doortay inuu u dhinto isagu in dad soomaaliyeed oo badan la isu diido marka dhimashadiisu iima aysa saameynin sida qof nin gabar soo doonay kadibna iska dhintay iima aysa saameynin nin maskiinahoo gabar loo diidayo xabad lagu dhufto kadibna saa ku dhintay markaa wax macna ah oo weyn oo maaragtay inay saa ahaato macallinkayga uma dhiman anigana iilama muuqan laakiin waxay iila muuqatay inuu ahaa filosof doonayay kacaan diid haybsooc ah oo isagu u dhintay laakiin dad badan u badbaadaan intaa ayay ahaatay waxaan markaa anigu xaq u yeeshay inaan macallinkaygii ku naynaaso maanso inaan macallinkaygii wuxuu u dhintay aan xuso
إن المعلم كي نلشيسة عن نقض قف أقد ترجمة ما صدى أمرك وحالي رهدا إيجي كتعال مصيستي لبوا حيا بدو كهلا يسامي دا سو ميدا هاي بسرعة تن لبعض مرك لقى هلا لقال كعاشقة أما لحيا بها دتك الله شيوه ما تشرتو قيسي ليلو عبلي عم ترى محلي رهدا هذا يو نكلي علمي واحد أنت شيء ما تشرتو قف أولين تي أما تقول الوقت تأسو حبديك سعوت أقل هذا إنه ليتو مرك تصالها عاشقة نال دون كسيمي قف ككوباد أيوه حا أقل هذا إنه أولين تو دربي بهالوقة وح كصدعة هنا xinnaanta iyo dadka noloshoodana waxa uu ahaa tilmaan marka aan sadan hadaan bilaabay ay garaal hawan dheeraaday waxa la yiraahdaa dhigeyga jacayl ma siiste waxay leedahay maxaan suugaan dhalaalshay ku dhigay dhacda aan tilmaynin maxaan qof dhibaato gaadhay god hoose ka soo dhawaaqay dhageystay wixii haleelay dhacdooyinka waayihiisa tiiraanyada dhuuxa taala إلا حديدة إليسا كقري بغاقية دورة برو ومعلم برو أذيقو دحتي فإلكي لغو لغي أيانتي وحي كوود عاي حصوصتي هدان دالنتي بربارتا هدان نور إري كشيغو كودا فصحوف تتالة لغال تاريخ قرميسا سويالك هدان كودا دو آخيرو هايسو دحتاجين أو هاي دحفريسا إلك مختارو داواعاقي عشقي ديقات وقورتي رساستي كود عيسي إلا نفتو كارا ماتي لبتي النبر كي كوغاري حانون كي أدواقدي من نقون ديال آن هالماني من نقون دانا دي حاريدة قوغي يديرها لدافو أو حالكا لوغا سيداقاقو بوغ بي فرتي دي مشادادو وقاس دمبالك عاشق دادكي وحكو دعا تعايلك دعدوين كأون كبارة لحتال يووو هالبيجيو كسو إكتان فرينت كوي دربي لغو دح أودي كوي دنبي لغو علابي كوي لدح ديجي مسحافو كوي دعاديد وچيفي كون سانو أو ساند ديرتي محبوسك عذاب وديرتي أدا ودر إيه رمانبا تلمان او أها دحرورة ilinka helinka uu ka dhanaarto qofkii u dhaw eebihiisa qofkii khalqigiisa dhowray ayaa nasabo dhameysa ayaa dhalado sareeya ayaa ah dhigi karone ina dhex imaada uunka adduunyada lay dhex keeno inaan reed dhirin dhir qaato intii lay dhigay ha inaan reed dhirin dhir qaato inaan dhigooda yeesho إنا كذا شهادت كولا إنتي لا يديكي هرتيدا ما دوران إدانو راتو دي ما دوران قفكو حلقو عالاشو كتشرو إدانو قنايو لقاقة تلابة دايدا وحان ديهي أراها وحان ديغان يتعلينا لليش عيدان ويالي أماند عيدان كدادي كداد عين أراكتي دايدا قفكان اسكو هير ديغمينو حالبيغان ودوادو ما إيهي دالشادا قف إيغا إنه يهاي ديرين الروح دي إنا ريه بلنا هاي كما احترامنا قفك آنوح ناد إحمريان أما قفك آن احترامي أما قفك آن علمي كقاذن أيو ما تقرأت لما يسحبيكي شين دافي كوي دادان شي وداغي دي تدالبا داي سوسيسي كوي انتقلو حاميري لما لكو قري وركو ده بلامي او دارة تيحري مرتي ديگا يو إس إكتاي دي ليگا نولشو ميدوبي dib iyo dheeftana wadaagay isdaafsaday u waxa aashaq dadkii nacabe dhantaali dhaliisha kuwi ka baari dhawaan shii reer u eegi kuwi handade u dhaaran haybsoo cana soo dhaweysan waxay u samraan dibkooda waxay la sugaan dharaarta midowga dhaftaha imaani hadii lagu sii dhalaasho xalkeeda hadii la dhaafsho waxay dhaafsiisan iilka oo dhanka chanada isu raaci waxa rajaynaya macallinkaygi inuu chanada uu joogo waxa uu ka dhintay na ay noqon doonto waxaysan ummada Soomaaliyeed ee cid kasta oo muslim ah ee cid kasta oo qadiyada hayso ca ka soo horjeedahay ay u noqon doonto kaadoon ma sadan meelo badan ma ka akhrin doona waxayna u tahay dhigaalka suugaantida wa mahsantihiin salaam aleekum